waa maalin kale iyo waa cusub. Dagaalo culus ayaa ka socday Itoobiya. Magaalooyin horle ayaa la wareegayaan Tigreegu. Toddobaadkii ugu horreeyay dagaalku waa uu dhammaaday. Maanta waa maalinkii 8-aad oo dagaaladu ay socdaan. Toddobaadkii 2-aad ayaana bilaabanaya. Haddaba xogii ugu dambeeyay waa sidee xaaladda deegaanka ka mid ah gobolka Wolo. Ciidamada TPLF ayaa ku sii qulqulaya. Shacabkii ama xarada qaarkood hubka ayaa qaateen, kuwana waa isaga carareen guryahooda. Warbixinadaas ayaan saxbayaal inta mada barnaamijkeena ku eegi doonaa. Aragtiyadiina waa inoo muhiim qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Waxaa saaka soo baxaya warar kale oo sheegaya in xoogaga TPLF ay dagaalo culus qaadeen, halkaasi oo lasoo warinayo in furmo horle ay fureen. TPLF ayaa weerar ku qaaday deegaanada la yiraahdo Sekota, Hamdayat iyo sidoo kale Dadaabeed, waxaana lasoo warinayaa in dhammaan furmo dagaal ay ka fureen. Dowladda Federaalka Itoobiya oo arrintaasi ka hadlaysay ayaa ku eedaysay TPLF in dagaal culus ay ku sii fidiyeen qaybo badan oo ka mid ah waddankan Itoobiya, gaar ahaan goobo horleh oo ay dagaaladu saameeyeen. Kataaju Reed Afyeenka TPLF oo arrimahaasi ka hadlay ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe in iyagu yihiin kuwa dagaalku bilaabo welina sii wada. Labada dhinac ayaa waxa ay ka dhagaadeegayaan baaqa beesha caalamka, waxaana ay sii laba jibaareen dagaalada culus, iyadoo ay sii laba jibaarmayaan markan dhibaatooyin ka dhalanaya. Saakay waxaa la soo wariyay in baaq culus uu ka soo baxay dowladda, maamulka gobolka Tigreega iyo dhinacyada kale. Dhammaantood waxay ka siman yihiin dagaalada iyo dhibaatooyinka baan ee ka jira waddankan. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale looga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana lagu yiri xukuumaddu waxay si geesinimo leh u difaacday bariga deegaanka Maharada, iyada oo ka difaacaysay maalmahanba argagixisada maleeshiyaadka TPLF ee iska soo horkiciyay caruur iyo dhalinyaro iyo waayeel dagaalkan u soo qaadeen. Duulaankan ay ciidamada TPLF ay dhanka bari ee Maharada ay ku soo qaadeen, gaar ahaan Koobo iyo nawaaxigeeda, ayaan u dhicin sidii ay ugu talagaleen, waxaana taasi sabab u ahay difaaca adag ee ciidanka difaaca iyo geesiyaasha shacabka aagaasi ku sugan ay sameeyeen. Falkan ay ku wada TPLF waxay tuseysaa in ay ka takhalluseen oo ay ka tanaasuleen doorkii caalamiga ahaa ee nabadda oo uu duulaankii ay ku sii fidinayaan deegaano kale. TPLF oo aan dagaal la'aan noolaan karin ayaa duulaan ku qaaday dhanka waaga Hamra, Walkad iyo xuduudda Suudaan. Hadalhaynta ka dhalatay haleesyada ciidanka difaaca ayaa duulaankani saameyn kale ku yeeshay, iyagoo ku difaacaya diyaargarow buuxana u ah inay iska celiyaan xoogagan. Dowladda Itoobiya ayaa si adag u difaacday weerarada jihooyinka kala duwan ee looga soo qaaday, oo ilaa iyo maantana ay gacmaheeda ka xiran yihiin oo ay diyaar u tahay in wadahadallada nabadda ay qaadato. Dowladda Itoobiya ayaa weli beesha caalamka ka codsanaysa in wixii ay karaankeeda ah ay samayso si aanu gacanta nabadda loo fidiyey aysan u qaloocanin. Duulaanka waa kibir kale ee TPLF-na waa in war ay ka soo saartaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka dhibaatada dhaxlaya inay qaataan qoryaha oo isdifaacaan. Warkaas dowladda ayuu ka soo baxay, waxaana shacabka lagu amrayaa in qoryaha ay qaataan oo isdifaacaan, maadaama aysan dowladdu waxba u gelin sida iyadu hadalkeeda ka muuqdo. Waana in shacabku ay isdifaacaan, ayay leedahay dowladda. Dagaaladu way sii laba jibaarmayaan, xaalkuna bartiisa ayuu ka sii dhaqaaqayaa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay xilal cusub. Madaxweyne Xasan ayaa xalay magacaabay ergeyo cusub kuwaas oo Soomaaliya u qaabilsanaan doona ganacsiga heer caalami iyo maalgashiga dalka, waxaana xilkaasi loo magacaabay Qadar Cabdiraxmaan Maxamed. Sidoo kale, dekreetadan ka soo baxday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale lagu magacaabay taliyaha ama la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha shidaalka iyo gaaska Axmed Cali Yuusuf ayaana loo dhiibay xilkaasi. Madaxweynaha oo ka duulaya muhiimadda ay inoo leedahay horumarinta nolosha shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga qaraadka dalka, ayaa magacaabay ergeyga gaarka ee ganacsiga heer caalami iyo maalgashiga mudane Qadar Cabdiraxmaan Maxamed iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha shidaalka iyo gaaska mudane Axmed Cali Yuusuf ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo labadan mas-uul soo xulay aqoontooda iyo waayo-aragnimada shaqo ayaa ku adkeeyay
إن الدور وناكسن كاقاتان قرشاها الدولد واي سوماليا واي سوغو فلانا يسو لغالا أهان كانا قدوب تسابون لماذا ياباراها أو كمي دا عقبادها عورياميي دل كينا يوغو دهان شعب كينا ودحينا هجبولي دا فرالكا سوماليا وحوالو وغرا جيرغا يغاركا يغنعسي غير عالمي يمالغشيغا قدر عبد الرحمن محمد يلو تليي وعلى تليها دانك شدالكي غازكا أحمد علي يوسف إن وشاقادن قران إلهي أفضو دايو أين كسو بحان واجباتكو دا قران أيو يري مدحوين حسن حيرك مدحوين هيا داقن قليا كوي صدن كبش أغوستوا مركي لباهية فافين ترسميغا الدولة دا يحل لغاسي وقوصي هنيد أما او ورقاتو سارنيد صحيح مدحوين ها جمهورية دا فرالك سوماليا مداني حسن شيخ محمود وحاسيدو كالي هذا الهين بدن دليا مغا عابستان إرقيد عصوب او إلاي من كايسن دولة دي هورا لهنجرين بل سي دولة دا حسن شيخ محمود أي سمين أي سمركان حلال عصوب وأي عصوب يسيدو كادد عصوب او أي باري سبل شوين تا سوماليات حسن شيخ محمود أي دول جيرو هورا حلال كالي او لا تليا لمغا عابي وحان أرن كاسي كده شف العلين يابلي دانكا كلمة دحوناها قلمدوك أي وحا اسكو هيا لو قضب اللي حرير تمر ومدكرارسيغا او قرشيي إن او فوليو مامروكا قل مدوغا يا لغا سوولينا يا اسكو داي او كاقاد داب التاقيو مامرو دا كلا يسوماليو دمان بدلي سانا داها مدو حلاتكا هيا داها لو دو تسيدهو قاميها مامروكا يسيدو كلا دنكا بارلمانكا مامرو قبلا ديادا او دستوركو دو للا آخر يميدكا فدرالكا يا هادا او موغدو هنه كلا يحذين نباهاسي مدو حلاتكا مامرو دا مركا لغا ريبو بنتلان waa markii hore ahaa min 4 sano laakin hadda waxa uu u xubsiibtay tirada Puntland oo kala taasi oo 5 sano noqotay galmudug waa maamul goboleedka kaliya ee aan wali bedelin qodobka mudaharaadka laakin hadda wararkan uu helayna waxa sheegayaan in galmudug iyaduna ay diyaarinayso in mudaharaadka ay ka dhigto muddo 5 sano ah koonfur galbeed Hirshabelle iyo Jubaland oo iyadu ugu dambeysay ayaa dhamaan mudaharaadkoodu ka dhigtay 5 sano Puntland hore ayuu mudaharaadkeedii u ahaa 5 sano ilaa ku dhow dhow hoggaamiyaha galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor ayaa inuu xaqiijiyay inay jiraan soo jeedino ka imaanaya baarlamaanka galmudug oo ah in la aado mashruuca 5 sano gudaha madaxtooyada galmudug dad kale oo iyaguna doodaasi qaba ayaa ku jira qorqor aan loogeen in uu ilaa aqbalay soo jeedintaasi yar nac kale waxa uu xilligaasi xiriir fiican kala dhaxayeen fil Soomaaliya oo uu qilaafi xifaaltar adag ka dhaxaysa labada dhinac taasoo durbaba noqonaysa dadaaladii lagu doonayay in lagu qalabeeyo ama lagu cadeeyo arrinkan waxaa jira soo jeedina kale oo isdiidan oo yaala galmudug qaar waxay qabaan in ilaa bisha December la sugo halka ay ku dhamaadaan muddo kordhinta ay maamulada kale sameystaan iyo sida ay u dhaqan galaan halka ay jirta aragti kale oo sheegaysa in aan la daahin oo degdeg loo beddelo qodobka mudaharaadka si galmudug ugu qayb noqoto maamulada Xasan Sheekh kala doodaya isbeddelka mudaharaadka wali waxaa jira aragtiyo kale oo ay qabaan bulshooyinka deegaanada maamulada dalka ku dhaqan gudaha saaxiibyalkaas aynu ku soo gabagabeynayna barnaamijka tan iyo qaybta kale inta aan ku kulmi doono nabadgelyo.